ayadoo hadda dowladii saldhiganin waa og tahay in gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha in ayadoo gargaar wadata laga soo celiyey garoonka oo ay dad ku dhinteen waa bilaaw iyo ifafaalo xun oo ay u bilaabayso maamul goboleedyada. Dowladdaanu wax badan baa laga rajaynayaa oo ugu horeyso wixii uu xasan sheekh maxamuud isagu ballan qaaday oo ugu horeyso arinta eritriya, ugu horeyso arrimaha amniga iyo musuqmaasuq oo ay tahay inuu wax ka qabto, iyo caburin badan oo dowladdii asaga ku horeysa laga sheeganayay inuu arrinteeda wax weyn ka qabto. Arrimahaasi dhowrka ayaa soo tirisay looga baahan yahay dowladdan inay wax ka qabato. Dhanka kale ama geeska kale, dowladda xasan sheekh mar labaad ayaa dib loo doortay, waana taariikhda markii ugu horeysay madaxweyne dib loo soo celiyo. Arrintaasi maxaa micno ah ayay baarlamaanka Soomaaliya ka dhex arkayeen ay kula tahay? Macnaha ay ka arkayeen waxay ahayd, waxaan isleeyahay inay tahay arrin mar hore baarlamaankii hore ka dhuntay oo ahayd xasan sheekh maxamuud arrintiisii halqabsigiisii ka horreeyay doorashadan, doorashadii ka horreysay ahayd qabya ninkeeda dhammaystiro oo la islahaa amaysan xilligiisii ku habbooneyn, laakiin ay baarlamaanka garaawsadeen inay qabyada uu yahay ninkii dhammaystiri karo, lagana rajaynayo waxyaabo badan oo uu sheegay oo uu ogyahay inuu dhammaystiro maadaama uusan meeshana ku cusbayn yaqaana mataqaanaa qaabka iyo diblomaasiyadda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha. Wax badan oo isagu islahaa waa qabyeeyey inay ka arkeen inuu yahay ninkii qaban doono, oo ayn isleeyahay baarlamaanka maanta jira wuxuu saxay qaladkii ay shala galeen baarlamaankii hore. Dhanka kale, isla xiriirka ayaan ka amba qaadaynaa muddadii 5 sano ee lasoo dhaafay dowladdii farmaajo waxaa aada loogu eedeeyey xiriirka wadamada diriska iyo guud ahaan caalamka wadamo gaar ah markaasi marka laga soo tago in xiriirkooda ay wanaagsanaayeen inta kale ay xumaayeen. Arrintaasi xasan sheekh mar kale uu soo laabtay iyadoona halhayskiisii doorashada uu kusoo galay Soomaali heshiis ah dunia heshiis lah, ma la is oran karaa xiriirka wadamada xumaaday dib ayaa loo soo celin karaa? Niyow aadaan isu leeyahay in loo soo celin karo. Xasan sheekh maxamuud uu khibradeedana leeyahay, inkastoo caqabado badan ay jiraan, dhib badanna ay jiraan, oo waxyaabo badan oo u baahan mataqaanaa in la xaliyo ay jiraan, laakiin waan isleeyahay, waana isleeyahay nin ku habboon inuu yahay nin nabadoona yaqaana dalka iyo dibaddaba si loola xaajoodo, arrimahoodana loo sugo loogana wada xaajoodo. Waana waxyaabihii uu ballan qaaday, waana wax laga sugaayo oo ugu horeysa weliba geeska Afrika oo aan anagu ku aalno, iyo wadamo badan oo carabta iyo madmadowyo badan oo jiray, si isagoo ugaan baqaadayo khibraddii uu ka dhaxlay waxyaabihii ay dowladdii hore uslahaawaad way ka tagtay banaanka uu ka daawanayay. Aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale, maamul goboleedyada dalka ayaa aada loo tiriyaa in ay caqabad ku noqdaan dowladda federaalka mar kasta, iyadoo horey loo ogyahay 5 sano ee farmaajo in qaar ka mid a maamul goboleedyada ay iyagu la safteen halka kuwo kalena ay aada mucaarad ugu ahaayeen arrintaasi oo khatar ku ah jiritaanka guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqeeda. Xasan sheekhna waxaa la sheegaa in maamul goboleedyada dhammaantiis xilligiisa asiga uu soo dhisay. Hadda caqabada ka hor imaan kartay dhanka maamul goboleedyada iyo sida uga badbaadi karo? Walaahi Cabdulaayow, aad baan u rajaynaynaa inuu maamul goboleedyada wax badan ka qabto, laakiin waxaan isleeyahay aniga marnaba ma dhammaanaysa caqabadaha maamul goboleedyada, especially si gaara maamul goboleedka Puntland. Waa maamul goboleed dowlad kasta oo timaado jecel inuu la jaalanjigareeyo, mana isdhahaayo, mana dhowa inay mataqaanaa ay waxyaabo badan oo hadda la isleeyahay oon iyadoon hadda dowladdii saldhiganin. Waad og tahay in gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha in ayadoo gargaar wadata laga soo celiyey garoonka oo ay dad ku dhinteen waa bilaaw iyo ifafaalo xun oo ay u bilaabayso maamul goboleedyada. Puntland waxay sheegataa inay tahay hooyada maamul goboleedyada, waana maamul goboleedka ugu awoodda weyn. Dowlad kasta oo timaadana caqabad ay ku tahay. Waxaan u maleynaa xasan sheekh maxamuud haddii uusan kaashan experience-igiisa iyo odaynimadiisa, inkastoo lalahaa mataqaanaa asaga iyo Nuclear Danny inay iskala imaadeen xisbiga Damujadiid, laakiin haddana waxaad is leedahay mararka qaar maamul goboleedka Puntland wuxuu u dhisan yahay mid mar walba dhinac ka caqabad ama faraha la kula jira arrimaha dowladda oo ay rabaan in sida ay iyagu rabaan loo yeero, taasoo aysan macquul ahayn. Marka way bilaabatay, laakiin xasan sheekh maxamuud waxaan isleeyahay inuu yahay ninkii ku habboonaa arrimahaas badan iyo taakooyinkaas badan iyo caqabadahaas badan inuu wax badan ka xalin karo. Weli way sugaysaa, waa u dhiman tahay arrintii Jubbaland oo Gedo iyo baalkii Hirshabeelle laftirkeeda, waad ogtahay tabasho iyo dhib badan baa jiro, beelabaa cabanaayo, sadad baa maqan, dhib badan baa jiro.
قلب دوك لفتر كده أد بأقصان تاي أو هذا دوك تاي هلو السنة دقال بيكو مقان تاي دين كاليت أيضون ولي لقارين وان ربين إنان معني عن بنان كو غبحو أرين تعام كاهو ودن كوردان هيستو آه نمان كان شباب لكن أرمو بدن أو انترنالا أو مامل قبالي ديدا هيستو ويقوه الرئيسو جبل بودلان أو الريدي عدا بلاودي جبلان ويسوغي يسوغيدو إنو حالك غارو iy labadan maamul goboleed oo urtinka konfur galbeed wali waxba kama sheegayno inkastoo ay ahaayeen mataqaana maamul goboleed daacad u aad hukoomadii hore laakiin wali wax dhibo ayada hadda laga soo sheegay maanan maqal waxaan islaa inay maamul goboleed nabadeed ay tahay dawladdan la shaqeyn doonto xasan shii maxmuudna waxaan islaa inuu arimahaas mataqaana uu nin yahay qabiir ku ah experience-geedana leh kana bixi karo geesta kale hadii aynu ka eegno dowladnimada Soomaaliya muddada ay soo jirtay dowladii ku meel gaarka ah ee federaalka intaba waxa jirtay barmado oo wali aanan ka fuqin waa raisul wasaare iyo madaxweyne qorti isla gala markasta iyadoo arintaasii muddo dheer ay soo socotay xasan sheekh laftirkiisa muddadii 4 sano ay tirimkiisa ilaa 3 raisul wasaare ay la soo shaqeysay laba kamid ah dagaal ayuu ku kala tageen hadda raisul wasaare cusub ayuu soo magacaaday rajada laga qabi kara iyo isbeddelka la xiriira in raisul wasaare iyo madaxweyne aysan isku dhicin muddo 4 sano ay wada dhameystaan rajo nooca ayaa laga qabi karaa maadaama siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda taa walaal xasan sheekh maxamuud waxaan isleeyahay waqtigeedii iyo waay aragnimadeedii waa leeyahay waana ma taqaana soo arkay dhibka ay leedahay xukuumadii prime minister isdagaal waxaan isleeyahay dadka hadda arrimahan arkayno inuu nin la shaqeyn karo oo uu ku kalsoon yahay uu soo xushay weliba haddana meelo cusub oo aan horey looga baran uu ka keenay waxaan isleeyahay xasan sheekh maxamuud dowladdii farmaajo waxa kaliya uu markii u dambeysay ku go'day hadii ay asaga iyo khayr isla dhameysan lahaayeen dadku waxa la rajaynayay in wax badan imaan lahaayeen xasan sheekh maxamuud waxaan isleeyahay inuu la shaqeyn doono raisul wasaaran taariikhdaasna sida uu u dhigay taariikh hore oo ah madaxweynihii mar labaad loo soo laabtay inuu noqon doono raisul wasaare la bilaabo inuu la dhameysan doono sidaan ka rajaynayno waana rajada iyo hadda mataqaana ifafaalaha cusub iyo qaabka uu ku soo xushay iyo sida uusan ugu degdegin iyo nin ay soo wada shaqeeyeen oo is yaqaanaan inuu soo xushay aad baad umahadsantahay markaan ka eegno arrimahaasi guud ahaanba ee dowladda la xiriira muddo ayaa siyaasadda ka falanqeynaysay dalka dibaddiisa adoona dalka muddo dheer markaasi ka maqnaa iminka aad ku sugan tahay oo weliba toddobaadyo aad joogto ama toddobaad keliya waxyaabaha dhanka amniga la xiriiray aad ku aragtay ama siyaasadda oo aad nala wadaagi karta maxay tahay walaahi cabdulaahi waa arrin fiican waaye horta xasan sheekh maxamuud waxa ugu weyn oo laga rabo oo hadda lagu doortay horta maamul goboleedyada dhisan marka laga soo tago Puntland isagaa dhisay horta waxa ugu horreeya la rabo inuu ka sameeyo waa maqaamka magaalada Muqdisho inuu sameeyo oo maamul goboleed ayadoo madax bannaan uu horta maqaamka Muqdisho sameeyo midaas waa midda koowaad oo isleeyahay dhibka iyo ciriiriga ka jira magaalada Muqdisho magaalada Muqdisho sidaan ugu soo laabtay runtii amniga saan ka filaaya ma ahayn sida hadda wax yihiinna ee ma muuqata in amni lagu sugi karo magaaladii waa xirxiran yihiin dhagaxyo yaallo waa ciriiri hadda waad ogtahay oo amar baa lasoo saaro la yiri dhalinyaradii mataqaanaa bajaajleydii shaqaysanaysay 6 saac kadib inaysan shaqaynin amaradu waxba ma keenayso laakiin waxa ugu horreeya oo xasan sheekh maxamuud 123 laga rabo amniga caasimada inuu wax ka qabto amniga caasimadana gudaha lagama sugi karaa ee banaanka laga sugi karaa marka sida aan ugu imid oon ku arkay cabdullaahi si aan filayno maaha si aan isleeyahay hadda amnigu ku wanaagsanaan karaa ama waa lagu sii socon karaa maaha dadku waa la qabsadeen laakiin qofku markuu bannaanka ka yimaado sida wax yihiin runtii si lagu farxi karo ama lagu qanci karo maaha waa si aada u qaab daran u dhib badan aad dareemaysa in mataqaana jaami ciriiri badan jiro oo laga yaabo mararka qaar inay degmooyin gaara bas tahay oo dadka la isugu koobay waa ka rajaynayaa waxaana kaloon kula dardaarmayaa in mataqaana uu duqa magaalada ninka hadda joogo adduunku waa experience inuu u dhaafo hadduusan u dhaafaynin mar walba isbeddel baa jiri doono waxaan ku codsanayaa laba nin oo magaaladan horeyna usoo martay wax badan u qabtay maadaama experience oo mataqaana guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha dad la soo wada celiyay yihiin inuu soo celiyo ninka la yiraahdo madaale guddoomiyihii hore gobolka banaadir yuusuf jimcaane madaale ama maxamuud axmed nuur darsan labadaas nin oon isleeyahay waa rag aan isleeyahay maanta wax badan bay ka qaban karaan magaalada Muqdisho haddii laga fagsan waayo labadaas nin uu soo celin kari karin waxaan kula talin lahaa inuu ninka hadda joogo u dhaafo
محايا لقبية نكيدية لما يستري لطاها سيئي سلاجان قادان هو أدبادو ما سنتاك تلادا هذا قدن بيسي دادك الصوماليات كو داواني اسلامر كان مدن شاشدها كاداواني اد اجيد اللي دعاو محيطا والله المدى الصوماليات وحان رواينا نجيديو انا تلام السينا ايو لكي وحان نجيدنا وحيطا وحان ماشان كيمي دادكو ايقال رواينا اسكو تشتان ايقال رواينا دلكو دادستان ايقال رواينا امنقو دشقيستان dawladdu waa wax kooban oo nidaam u sameynayo waxaan kaloon kula talinayaa ragga matalo ama dadka matalo arrimaha mataqaana sida dhalinyarada ururka haweenka ururka shaqaalaha ayaad moodaa inaysan ahayn dadka shaqeynaya maxay qofka shaqaalaha oo lagu xadgudbayaa ururka dhalinyarada ama kan qaranka ama kan gobolka labadaba ma muuqdaan anigoo ka faa'iideysanaya fursadan waxaan rabaa inaan meeshan aan amaani bogaadin uga jeediyo qofka keliya oon isleeyahay ururada shaqadeeda waa way taqaanaa waa maama Jawaahir Baarqab oo ururka haweenka gobolka Banaadir Guddoomiyaha ka ayadoo aan u fiirinin xilka lagu magacaabay laakiin ka fiiriso shaqada loo magacaabay iyo haweenka iyo dhibkay u taageen waana jeclaan lahaa inay haweenka Soomaaliyeed maamadaas iyo maamada hadda xilka u heshay Guddoomiyaha ku-xigeenka iyo maamooyinka ma taqaanaa xilal kale inay ayaguna isbilaan inkastoo aan laftirkayga aan cabdullaahi ku darsan lahaa dhalinyaradu wax xuquuq ma laha xuquuqdoodii haweenku hadda waxba loo ballan qaaday boqolkii soddon la siiyey dhalinyaradu aniga hadda boqolkii intaas la siiyey ma dhahay laakiin dhalinyaradu waxaan u sheegaa ragga u shaqeeyo inay dhalinyarada ay kacaan xaqoodana ay raadsadaan xuquuq badana ka maqan monopoly aa lagu hayaa waxaana xuquuqdoodii qaatay dadka waaweyn oo kooban oo soomaaliga dhalinyaro waxay ka tahay boqolkii toddobaatan rag iyo haween haddana kama muuqdaan sidaa daraaddeed dadka dhalinyarada u dhaqdhaqaaqo waa inay kacaan dhalinyaradan ay xuquuqdooda helaan si aan loo gaarin in mataqaanaa sida haweenka aan mataqaan xuquuq dadkuna waa inay amnigooda ka shaqaystaan bilicdooda ka shaqaystaan magaaladu far keligeed fool ma dhaqdo tareen buuna xasan shii maxamuud sheegay qof kastana qaadi karo laakiin tareenka waxaa lagu raaci karaa waxqabad ama qurbaha joogo waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto cabdullaahi anigoo raba fursadda inaan ka faa'iidaysto kaagana mahadcelinahay jaaliyadda soomaaliyeed ee dhammaan meel kasta jirto waddanka abaar adag baa ka jirto xilli adag baana lagu jiraa markaad magaalada mareegto waxaad arkaysaa aad baad u calool xumaynaysaa marka waxaan ka codsanayaa dadka qurba joogta dadka maalka haysto dadka kambaniyada haysto inay dadkooda walaalaha u gurmadaan u istaagaan weli waxaan si gaara baaq ugu diraa jaaliyadda aan ka tirsanaa oo South Africa oo aan waxaan u malaynaa markii suukeen dambeysay aniga iyo ninka la yiraahdo Qulsul Cali Bagadi hadda xildhibaan in mataqaanaa lacag badan laga soo aruuriyey laakiin sanadkan aysan muuqanin marka waa u dirayaa jaaliyad Soomaaliyeed ee South Africa inay dadku u soo gurmadaan abaar adag baa jirto dhib adag baa jiro in aan gurmadka laga qayb qaato laysuna naxariisado ilaahayna loo laabto waxay aad u maasan yahay kaasi waa Axmed Cusmaan oo ka mid ah siyaasiyiinta markaasi sida aadka ah arrimaha siyaasadda kaga falanqooda weliba arrimaha siyaasadda Soomaaliya inta badan ka hadla waxaynu wada falanqeyn la xiriirta aynu ku wada sameynaynay dowladda federaalka Soomaaliya ee cusub Xasan Sheekh Maxamuud garwadeenka ka yahay waxyaabaha hortabinta leh iyo caqabadaha markaasi ku hor gudboon oo la doonayo in markaasi dhanka kale ugu weecdo iyo sidoo kale fursadaha horyaala iyo sidoo kale dhanka xiriirka wadamada dariska oo iyo tan carabta oo muddooyinkiiba shantii sare lasoo dhaafay la sheegay in uu aad u xumaa